مسؤوليته سرّس جودة قدراسة الصومال لأنه هو جامن يقدوميها جودة سنوح محمد حسين يجي يمامل كقبل كتقل روح ساكا كمرين دندنا كسر سمايان بديبا مشاريعها جودة سقدراسة كبي حيان قبل كتقل لجاه الجرينا يجي إلى نص كرميرنا أو أنو أكور قالوا حال هذا كلا دون أي كسرين مشاريع داسو قارنا دمادين قارنا قعنت هالجوه هيو waxa kale aan u soconay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku sameyno oo iyaga ku dhawda aanu qiimeyno shirkadu way kala baxayaan qaar baa shahaadooyin aanu gudoonsiin doonaa marka aanu la kaashano wasaaradihii iyo hay'adihii ay mashaariicda u wadeen qaar baa ee noqon doona oo ku guuleysan doona shahaadooyin sare qaar baa ku feel garoobi doona hadii la tartamo sidii hore loogu ay ugu soo tartameen qandaraasyada ay ugu soo tartameen shaqo wanaagana waa lagu tartami doonaaba oo shirkada leenahay dardaaranka aanu halkan aan ka seenayno shirkadaha gobolka Togdheer ka dhisaya waxaan u leenahay shaqo wanaagsan baa qaranku idinka sugayaa lacagtan waxa laga soo ururiyay mid faqiira agoon tijaar waa mas'uuliyad ifiya aqraba laydi weydiinayo lacagtan aad soo qaadateen waxaan u leenahay shaqo wanaagsan qaranka u qabta gududuna awalan iyo akhiiran ba way diba taagantahay way diba soconaysaa iyada iyo injineerada gudida qandaraasyada qaranku jeedada socdaalkaygu wax kale ma ahay wax weeyaan dib u qiimeyno soo eegno waxyaabihii mashruucii dawladdu ay bixisay ee miisaaniyadda qaranka laga bixiyay ee gudiga qandaraasyada maray sidii ay u qabsoomeen waxtarkoodu bulshadu yahay inta socotay iyo inta dhamaatay intaba waxaan hore u soo maray gobolada Sanaag iyo Sool haddana Togdheer baan joognaa hadii la haydo sabtidaa kulli waxaan tagi doonaa oo weyne kadibna gobolka saaxil waxa halkan isbitaalka guud ee magaalada Burcaan ugu soo booqday gudidii qandaraasyada qaranka oo hoggaaminaya gudoomiyaha gudida gudidu sida ay noo sheegeen waxay kormeer u yihiin mashaariicdii laga hirgeliyay isbitaalka magaalada Burco runtii hadan faahfaahinta ka siiyo dhiska ay dawladda dhexe ka dhistay isbitaalka magaalada Burco wuxuu ka kooban yahay 20 qol oo imka sida indhihiina ku soo aragteen bayman waadisa oo halkan state halkana 16 ku yaalaan iyo 4 ku yaala maxay ahayd qaybta umulaha isbitaalka iyo store 3 store iyo hall ayay ka dhistay dawladda dhexe runtii aad baan ugu faraxsanahay gudoomiyadii gudiduba inay soo booqataan oo wixii hadii la yiraahdo dawladda loo qabanayo ee mashaariicdii soo kormeertaan dhiska bayman waadiskaana isbitaalka guud ee magaalada Burco aad iyo aad ugu baahnaa oo runtii qof kasta oo ladan markan dhex jiifina waa arkay ingiriiska inoo dhisay isagoo wax kale isbitaalka uga tagin haddii aan qol gooni ahayn ba maalin walba aan balaas buu hargeysa naga qaban jiray aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna hadii la yiraahdo idinkii dawladda dhexaba waxa maanta horta farxad noo ah inay nagu soo booqdaan gudidii qandaraasyada qaranku gobolka Togdheer ayagoo u kuurgelaya mashaariicdii ballaarnayd ay bixiyeen ee dalka ku bixiyeen haddii aan ka gudbo gobolka Togdheer waxa soo galay mashaariic fara badan waxaanu soo maray geyrkii jaamacadda oo aad moodo gidaarkiisa in loogu talagalay meelihii lagu ilaalin jiray maxaabiis oo kale si aan adeegiisa waxaanu soo maray isbitaalkii oo markii koowaad ee lagu kordhiyo waarka umulaha oo 20 qol oo aynu quruxdiisa arkaynay lagu kordhiyay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa halka taagan agaasimaha isbitaalka oo wax badan ka qabta isbitaalka maanta sanad cusub aynu gelinaa waan jecelahay mashaariicda inoo soo bixi doonta intan iyo in ka ballaadhan inay noqdaan uu ka mid yahay gurigii ID laga dhawaaqo oo taleedada madaxweynuhu lahaa in la dhiso sanadka cusub Cabdi Qani Baafa Telefishinka Star TV magaalada Burco.